imaamkii muslimiinta amiirkii muslimiinta fii cilmi alxadiis abi hureyra radi allahu canhu cabdiraxmaan ibni sakhr ayaa intuu masjidkii nabigeenna uu ka baxo ayuu suuqa intuu tagu odhan jiray war waad khasaarteen, war waad khasaarteen, war khayr baa ina dhaafay, maxaana dhaafay, waxay odhan jireen war dhaxalkii nabiga la qaybinayna ordo qaybtiina ka soo qaata miraathu muxamed yaa dhaxalkii nabiga masjidka lagu qaybsanaya. markaasee dadka qaar u malaynayeen in lacag la qaybsanayo, dana way soo yaaceen, masaajidkiibay yimaadeen, wax hadiyo la qaybinaya markay arki waayeen ayaa abaa hureyro weli halkii taagan oo jawlaadkii iyo ziyaaraadkii samaynaya ayay ku yidhahdeen, yaa abaa hureyra masaajidkii waan tagnay, wax dhaxaloo la qaybinaya manu arkin. markaasuu yidhi masaajidkii ma tagteen, haa waan tagnay, oo axadna masjidka kumaad arkin, maya masjidka dad way joogeen, dadka masjidka jooga maxay samaynayeen bal ii sheega buu yidhi. wallaahi qaar qur-aan bay akhrisanayeen, qaar salaaday tukanayeen, qaar ilaahay bay baryayeen, qaar cilmigay baranayeen. markaa buu yidhi waad khasaartay buu yidhi. daaka miraathu muxamed calayhi salaatu wasalaam, nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaxalka ummaddiisa uga tegay waa shaqada masjidkaad ku soo aragteen buu yidhi. inna macshara alambiyaa laa nuwarasu diinaaran walaa dirhaman, annaku haddaan ururkii ambiyada nahay buu rasuulku yidhi, diinaar iyo dirham la nagama dhaxla buu rasuulku yidhi. annaga waxaa la naga dhaxlaa buu nabi yidhi, cilmiga laga dhaxlo nebiyada, cilmiga xidhiidhka ilaahay iyo bini aadanka ka dhexeeya nebiyada laga dhaxla. nebi lacag laga dhaxla qur-aanku ma sheegin. nebiyada waxaa laga dhaxlaa ilaahay macrifadiisa laga dhaxlaa, diinta ayaa laga dhaxlaa, dareenka aakhirada ayaa laga dhaxlaa, adduyadan iyo aakhira wixii qofku ku hagaagayay ayaa nebiyada laga dhaxlaa, ayaa nebiyada laga dhaxlaa. markaabuu nebigu leeyahay, annaku haddaan ambiyadii aan nahay diinaar iyo dirham lanagama dhaxlo, waxaa lanaga dhaxlaa buu rasuulku yidhi. ma aragtaanay cilmi, ninka cilmiga qaatana nasiib weyn buu qaatay buu rasuulku yidhi. faman akhadahu akhadahu bixabdin waafir buu nebigu yidhi. ambiyada cilmiga laga dhaxla waa maxay cilaaqa maca allahi baa laga dhaxlaa.